maanta xaaladdu aad ayay u qasan tahay. Habadda dhawankeeda iyo dhawankeeda waa maqlaysaa. Raxeel dhowr jeer oo ay ka kooban tahay intaba waxaa ka socda dagaal. Hadda waxaan ku suganahay bartamaha magaalada oo ay ka dhacaysa xabadda ugu badan. Ciidamadii dowladda iyo kuwa maamulka galmudug oo isgarabsanaya ayaa dhowr jeer ka soo galay gudaha magaalada. Ciidamada ah musulmo oo iyaguba awal xarumahoodii uga jiray, inkastoo ilaahay hadda aan si rasmiya loo cadeyn karin baraha laga qabsaday, weli waxaa socota xabaddii. Yaa maamulaya saldhigii degmada Guraceel? Xalay idkii hore ahlusuna oo baxsu ku haysay saldhigga way ka baxday. Mar saddexa ayay haddana dib ugu soo laabteen, inkastoo markaa ciidamada dowladdu aysan soo gelin. Laakiin hadda baraha lagu dagaalamayo waxaa ka mid ah saldhiggii taliska ee degmada mana jiro ilaa iyo hadda. Si rasmiya loo dhihi karo way maamulaysaa oo gacanta way ku haysaa. Marka aad fiiriso halka laami ee magaalada mara, laba geddi ayuu ka kooban yahay. Geddina waxaa ku sugan ciidamada ahlusunna u dagaalamaya, geddiga dhanka koonfureedna waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta galmudug. Dhanka waqooyi ee magaalada ahlusunno waxaa ka xiga ciidamo kuwa militariga ah oo wato gudoomiyaha degmada oo isaguba maalmahan halkaa joogay. Xabadu dhowr jeer ayay ka dhacaysaa, weli si rasmiga looma ogaan karo baraha lagu kala wareegay. Inkastoo saacadaha soo socda wax badan lagu ogaan doono, saacado badan ayaa dagaalku uu socdaa, khasaare badan ayaa ka dhashay shacabkii mar hore ayuu magaalada ka taxay. Dad dhalinyara oo salteel ah ayaa jooga, laakiin weli si rasmiya looma sheegi karo natiijada guud ee ka soo baxday xabadda saaka alisaydo ka bilaabatay magaalada. Waayahay warar baa sheegaya in Sheikh Shaakir uu isaga baxay magaalada Guraceel dhinaca Bohol uu u dhaqaaqay. Taa lama xaqiijin karo, suurtagalna ma noqon karto Sheikh Shaakir in uu ka baxay magaalada, sababtoo ah jir tijaar rasmi ah u banaan oo uu ka bixi karo. Waa suurtagal xaalti uu ku jiray inuu ka agbadeshay, laakiin weli magaaladu way qasan tahay. Dhinaca xeradii tababarka ciidamada ee Hargaboobe ayaa la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalku ayna joogaan. Meeqa jiha ayay magaalada ka joogaan ciidanka dowladdu? Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka uu horkacayo gudoomiyaha degmada. Ciidamada ahlusunno hadda waxaad moodaa inay udhexeeyaan ciidamada dowladda oo dhan walba uga harareysan. Marka la fiiriyo dhanka saldhiggu uu ku xiga magaalada ayay joogaan, inkastoo saldhiggu uu cidlo yahay, laakiin baro muhiima sida jaamacadaha, dhanka ceelasha xaamaha ay saaran yihiin, dhanka ceel Cali Faarax, iyo sidoo kale dhanka isbitaalka uu kuga yaala magaalada, waa baraha ay ku dagaalamayaan ahlusunno. Adeega mareeg Swip Account ee Bankiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.